dadkan ayaa caawa ku hoyanaya meel banaan ah kadib markii guryihii ay deganaayeen cagaf cagaf ay ku burburiyeen sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda. Qoysaskan ayaa sheegay maamulka gobolka Banaadir ee madaxda ugu sarreysa dalka ay horey uga ballanqaadeen in dhulkooda loogu beddelayo dhul kale, balse ballanqaadkaas aan la fulin sida ay sheegeen, kadibna lagu amray in ay guuraan. Waxay sheegeen in laga codsaday in dhulkaas oo ku yaalla kasoo horjeedka xerada tababarka Turkusom laga dhisayo xero ciidan, isla markaana iyagu la geyn doono goob kale. Meel nala geeyo oo nala siiyaa la waayey. Waxaa dani keentay marka in haddii alla ku idmaaho xoog nolo ku daya annagoo warmoog oo ilmahaanyi iyo xoolahaanyi iyo haddii alla ku idmaaho jamaacadii masaajidka joogtay saaka ala sayde weer gaadmaa lagu soo dhadhaaray. Meesha ay ku hirgeli lahaayeen, ku hoyo lahaayeen, yeenan hadday heeseenka tarbiilka la marsiiyey, haddii dahab dhala iyo doolar dhala la heesana carada lagu daray, maanta meel cidla ay ka fadhiyaan, qoraxdan ay ka joogaan, dhaxantan ay caawada filahayaan. Waxaan filahaynaa intii muslin ah, intii ehel ah, intii soomaali ah, intii korkooda dhiig ku jiro, waxaan filahaynaa arrintaas inay naga taageeraan. Iyaga haddaan sawir loo gaasi oo macnaha maxamed siyaad bare noo gooyay 1989kii 7-aadkii ee soo dayna 89kii cabirka nagu yimid, hadduusan la difaaci karin oo annaga ogolaanay weliba aad uga xun ogolaanay dowladan u malaynayna xaqiiqata, waxaan ogolaanay dhulkeena in dhul nala kugu beddelo laba sana nala wareejaaye 8 maalin nala geeyey ko waxaa lala yidhi xare mugdi aa laydiga siina waa na loo waayo xare mugdi warqadda madaxweynaha u soo qoran hayla annaga saxaafaddana waa tusaynaa warqaddii oo la taliyaa madaxweynaha shaxaga sharciga u soo qoray ee lama taaba karo xare mugdi oo lagu yidhi ayadoo xere mugdina u qoran yahay qaabka qoritaanka xere mugdi ay u qoranta lama taaba karana waa la yidhi. Waxaan u sheegaynaa madaxda dalka dhul nala siiyey oo rasmiya oon diidnay ma jiro. Waxaan u sheegaynaa madaxda dowladda dhulkiina ha laydiin beddelo dan guud baa looga baahday oon diidnay ma jirto. Dad u badan dan yar oo sheegay in sharci dowladdii dhexe ay u haystaan oo soo baxay sanadka markuu waa 1984 oo aanu ahayn dhul dowladeed sida ay sheegeen, waxay ka dalbadeen madaxda ugu sarreysa dalka in arrinkan ay soo farageliyaan maadaama bannaanka ay ka jiifaan guryahooda oo la burburiyey ama ay helaan beddelka dhulkooda. Maxamed Cabdixasan Goobjoog, Muqdisho.